koobka qaramada bariga afrika ee zona 5 oo ka furmay dalka tanzania ayna ka qayb galayaan 7 wadan arrimahaas oo dhameystiran ayaan waxa wax ka weydiinay yuusuf oo ah qoraa dhanka ciyaaraha ah in waa maasantahay faisal caseer run ahaantii in xulka qaranka kubadda koleyga soomaaliya oo ka qayb galaya ciyaaraha bariga iyo bartamaha afrika oo ka socda wadanka tanzania magaalada dar es salaam ayaa tagay wiigii hore iyagoo ciyaaraha ka qayb galaya 7 wadan soomaaliya burundi kenya uganda tanzania muxuu ahaa masar iyo wadanka muxuu ahaa uganda 7 wadan ka qayb galayeen laba qayb loo kala bixiyey qaybta koowaad waxaa galay muxuu ahaa masar tanzania uganda iyo rwanda qaybta labaad waxaa galay soomaaliya iyo kenya iyo muxuu ahaa iyo burundi soomaaliya waxay dheshay ciyaarta ugu horeysay 20 iyo muxuu ahaa labadii wadanka kenya oo ay kaga badisay 81 iyo 78 run ahaantiina ahayd guul oo la filayn oo dadka soomaalida aad u soo dhaweeyeen ciyaartii labaadna waxay la dheereen muxuu ahaa wadanka burundi 23 bishan waxayna kaga badiyeen muxuu ahaa 98 gool iyo 98 dhibcood ilaa 80 ciyaartii semifinaalka isugu gudbeen wareegga koowaad kooxaha qaybtooda waxaa kasoo baxay masar iyo rwanda dhinacan waxaa kasoo baxay soomaaliya oo kaalintakood kusoo baxday iyo kooxda kenya waxaa isku aaday masar iyo maxay ahayd iyo kenya soomaaliya iyo rwanda ayaa isku aadeen dhalinyaradan ka qayb galay ciyaarahan oo run ahaantii laga soo shaqeeyey oo mahadada leh siciid faarax yaro kale oo maraykanka joogo iyo dad kale oo soomaali badan oo caawiyeen ayaa waxay ahaayeen dhalinyaro maraykanka timid oo 4 ka imaadeen canada magaalada toronto iyo 4 ka timid maxay ahayd maraykanka iyo wiil ka yimid australia iyo 3 wiil 2 wiil kale oo soomaaliya ka imaadeen macalin waxa uu ahaa macalin cumar cabdiqaadir baarijib oo ahaa ciyaartoodii hore soomaaliya kooxda jenyo iyo gabdhaha kooxda jenyo macalin u ahaa oo degan hadda dalka dubai macalinka labaadna waxaa ahaa sidaan maqlay bashir focus axmed muusan wuxuu ahaa team manager xogayahana siciid faarax oo runahaanti kasoo shaqeeyey ayaa tagen 4 beri ka hore tagen wadanka tanzania ee spartembo marka ma la filayn soomaaliya inay heerkan gaari karto inkasta oo dadka soomaalida sportiga ay ku fiican yihiin kubadda koleyga iyo ciyaaraha fudud ciyaartii finaalka isugu gudbeen waxay caawa la ciyaareen maxay ahayd kooxda wadanka rwanda ciyaartiina waxay ku dhamaatay in wadanka soomaaliya laga badiyey run ahaantii oo ay maanta dhan hogaaminayeen daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaartan waxay ku dhamaatay 88 oo ay dhaliyeen wadanka rwanda wadankan soomaaliyana waxay dhaliyeen 83 dhibcood ciyaartiina waxay ku dhamaatay in soomaaliya ay ka hartay ciyaarihii inkastoo ay magac weyn isoo jiitay oo ilaa iyo xamar prime ministerka soo hadlay dadka soomaalidana ay soo dhaweeyeen run ahaantii laba ciyaaryahan oo ka mid ah kumeeshan oo u ciyaarisa xulka qaranka soomaaliya oo ahaa ciyaaryahanadi inta badan goolasha dhaliyeen oo jaraa'idka xataa lagu soo qoray maxay ahayd tanzania oo ciyaaraha afrika looga hadlo faisal aadan iyo muxuu ahaa cabdi yarka cabdi isana ahaa iyo muxuu ahaa yar kaloo kabtanka ah oo la yiraahdo muxuu ahaa yuusuf adi run ahaantii waxay ahayd guul weyn ummadda soomaaliya soo dhaweysay waxaan rajeynaynaa haddii laga sii shaqeeyo in ay soomaaliya ciyaarahan wax weyn ka keeni doonto insha allah assalaamu calaykum waana mahadsantihiin soomaaliya jenaal fursadda caawan siiseen